magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka furmay kulan lagu xoojinayo xiriirka wada shaqeynayeed ee hay'adaha dawladda waxaana ka qayb galaya xubno ka socda xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka iyo saraakiil ciidan inta uu socday kulanka ayaa waxyaabaha looga hadlayay waxaa ka mid ahaa sara u qaadista la dagaalanka musuqmaasuqa iyo arrimo kale agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed caabi xasan ayaa sheegay in wasaaradda cadaaladda ay ilaalinayso hantida qaranka Soomaaliyeed sidaasi oo kalena looga baahan yahay wasaaradaha kale inay ilaaliyaan shuruucda dalka wasaaradda cadaaladdu waxay ka mid tahay hay'adaha loogu talagalay inay ilaaliyaan anshaxa guud ee ah in ilaalinta hantida qaranka ay ilaaliso tusaale ahaan wasaaradaha qaar ka mid ah maanidkan wasaaradda imaanina shar xeerkii wasaaradda cadaaladda lagu dhisay markii aan xurriyadda helnay lixdankii waxaa ka mid ahaa xafiis weyn oo la yiraahdo xafiiska diiwaangelinta hantida muguurtada aan ugu nimid oo ku jira waajibaadka wasaaradda cadaaladda laga rabo qofka markaad guri iyo hanti yeelato inaad gurigaaga sabarloogada gurigaaga inta keento wasaaradda laga diiwaangeliyo sababto ay tabriig kamaal haddii isqabsiimaad waxaa rabaa wasaaraddii inay kaawar qabto inaad hantida aad muguurtada adigu aad lahayd welina wasaarada badan oo shaqaas kale waajibta ma faxarna inaan marka horeysa aan isdareensiino inaan shaqadan shaqa guud noo taala ay wada tahay xafiisada iska leh baarista iska leh ama xafiisada ilaalinta hantida iska lehna oo hadda ay xafiiska hanti dhowraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo inagala joogjoogaan inaan dareensiino annaga shaqadanadu waxa waaye inaan mar walba maadaama wasaaraddan waxay ka shaqeysaa sharci qorista waxaana mas-uul ka nahay inaan wasaaradaha dhan markay shuruucda soo qoraan nuuc walba sharci ha noqdo hadduu sharci batrool yahay hadduu sharci argagixiso yahay hadduu sharci maalgashi yahay inta badan wasaaradda waa la soo marsiiyay waxaa loo soo marsiiyaa inaan tifaftir ku sameyno oo aan ka eegno inuu si guud shuruucda kale dalka u yaalo sababto ay tahay shuruucda markii dastuurka laga soo tagay shuruucda kale dalka u yaala waxa waaye waa xeerarka xeerka loo yaqaan xeerka ciqaabta iyo xeerka xabka ciqaabta cumar guux raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho